بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داود يا شيدا قيمة هي قدرن تمضن مال كستاود نقد داود نسان كسو دوا دور كي تلفيشن كقرن كسو مالي لان وانا دي كسو قد بنو استوديه سمجالة هرقيسة. مدحوينة سومالي لان مدن احمد محمد محمود السيلاني ويا ديكريتا مدحوينة كومقا عاضي ماراية عصوب اسلامر كان حلكي كقا قاضي ماراية هوري دكادة بربرا سيدوك لوحاو مدحوينة ديكريتا كومقا عاضي كوحيقين كابرا سابكا قبل كمرودي تشيح. مدحوينة جمهورية سومالي لان مدن احمد محمد محمود السيلاني وحاو ديكريتا مدحوينة حلكي كقا قاضي ماراية هوري دكادة مقالا دا بربرا مدن احمد يوسف درير وحانو مقا عاضي انجينير علي عمر محمد حور وعنا جمهوريه الصوماليلاند waxa uu mahadnaqay muddadii uu xilka soo hayay iyo hawlaha uu qaranka u soo qabtay maraya hore ee dekedda magaalada berbera mudane ahmed maxamed maxamud usilaayo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland markii uu arkay qodobka 9aad fagradiisa 3aad xarafka kha ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda somaliland markii uu tixgeliyay ahamiyadda dekeddu ay u leedahay dhismaha qaranka markii uu arkay in baahi loo qabo in la dardar geliyo hawlaha dekedda magaalada berbera markii uu ka fiirsaday kartidiisa aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo markii uu ku qancay inuu hanan karo xilkaasi loo magacaabay waxa uu go'aansaday in injineer Cali Umar Maxamed Xoorxoor laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha dekedda magaalada Berbere ee Jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreetay madaxweyne ku magacaabay gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex madaxweynaha Soomaaliland markii uu arkay qodobkaas 9aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu arkay qodobka 110aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu tixgeliyay ahmiyadda ay gudoomiyasha gobolada u leeyihiin dhismaha qaranka markii uu aqoonsaday in baahi loo qabo buuxinta jagada gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo bananaayd markii uu xilki iska casilay gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Maroodi Jeex Mowlid Waris Cabdillaahi markii uu la tashaday madaxda ay khusayso arintani markii uu ku qancay inuu buuxin karo aqoon iyo kartina uu leeyahay jagadan waxa uu go'aansaday in mudane Rashiid Axmed Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sidaasina waxa lagu sheegay warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse wafdi uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Cabdullaahi Cumar uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada مدن حرسي علي حاجي حسن ايا سعدال شقو بوك عتمي ودمد مصر ايا كينيا سداسنا وحالو بوشاقي ورصحافدات كسو بحي وسارة داري مهد بدا ورمرتياد كان كسو بحي وزارة داري مهد بدا جمهوريادة سومالي لان وحالو بوشاقي ان السفر كان وزير ردو اي كدن بيسي مرتقاد رسمي ياهو جمهوريادة سومالي لان اي كهشي الدولة دا مصر ارماها اللي بدا الدولة دود كوضا هالي دونان muddada ay wasiiradu ku sugan yihiin waddankaasina waxa ka mid ah ayaa lagu yiri arrimaha siyaasadda iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal socdaalkan wasiirada ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee si rasmi ah jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku tagto dalka Masar iyo intii dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay xilka la wareegtay geesta kalena wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay ku siyaa ka doonaan ayaa lagu yidhi warbirtiyeedkan muddada ay safarkoodaasi ku jiraan waddanka Kenya halkaas oo ay kula kulmi doonaan diblomaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigooda yahay dalka Kenya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh Maxamed ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in telefishanka qaranka Soomaaliland uu si toosa u galay loogana daawaday qaaradda Amerika maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 20-aad 2011 waxaan ugu bushaareynayaa shacabka Soomaaliland ee ku nool waqooyiga Ameerika laga bilaabo 3:30 xalay in telefishinka qaranka ee Soomaaliland uu galay
oo ay ka daawan karaan si toos ah ila imkan uu muujiyo taas waa bishaarada koowaad ee waan rabitaanka runtii dadka shacabiga ka yimid dadaal fara badan baan runtii u galay waqtigii aan joogay inta badan dalka Ingiriiska iyo halkan intii aan soo noqday marka run ahaantii aad iyo aad baan farxad weyn u tahay in aanu shacabka Soomaaliland ugu bishaareyno in telefishinka qaranku oo maanta dhammaan adduunyada meel aan laga daawan karin runtii aan jirin waa bishaare aad u wanaagsan waa telefishinkii ugu horreeyay ee dhinaca Soomaaliland marka la yidhaahdo gaadha North America Maraykan iyo Kanada bishaaradaas runtii waxaan jeclahay inaan shacabka Soomaaliland guda iyo dibadba inaan ugu bishaareeyo waana waxqabad ballaadhan oo ay fulisay xukuumadda maanta jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha Soomaaliland uu ugu hoggaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh Maxamed oo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay iyadoo la fulinayo ballanqaadkii xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland in ay dardar galiyeen hawlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana la wado haatan isbeddel ballaaran oo lagu sameynayo telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo idaacadda radio Hargeysa iyadoo guud ahaan balla sameynayo studiyaal cusub oo la xidhiidha dhinaca baahinta telefishinka qaranka iyo dhinaca idaacadda radio Hargeysa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh Maxamed waxa uu xusay horumarka ballaaran ee la doonayo in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ay guud ahaan ba ka gaadho hawlaha ay ugu aadan tahay qarankani jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane Faisal Cali Sheekh Maxamed waxa uu ugu hambalyeeyay guud ahaan ba mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo gaar ahaan ba telefishinka qaranka iyo idaacadda radio Hargeysa iyo hawl wadeenadaba tartankii ciyaaraha gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu qabtay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco sidii ballaadneyd ee ay uga hawlgaleen agaasimaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Saleeban Duxul ayaa isaguna sidaasi si lamid ah uga waramay muhiimadda uu telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu u leeyahay qarankani Soomaaliland iyo sida ay lama huraan u tahay in meel kasta oo ka mid ah caalamka uu gaaro waxaana uu hambalyo u diray guud ahaan bashacbiga Soomaaliland gaaritaanka uu hore u gaaray telefishinka qaranka qaarada Yurub iyo haatan oo si heer sareysa ah looga daawaday loogana soo dhaweeyay wuqooyiga Ameerika agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Faisal Cali Sheekh runtii iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta marka hore waxaan hambalyeynayaa shaqadan iyo hawshan dheeraadka ah ee telefishinka qaranka awal imika sanadkan waa bilii ugu dambeeyay Yurub uu gaaray talaabadii lagu xigsiiyay waxa ay idin Yurub uu gaaro runtii taas waxay ku timid waa dareen la dadku jumayo imeladii isbeddelka dalanka ka dhacday sidii looga mid dhigan lahaa agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo tiim kayagoo isku duuban ayaa runtii mid dalkaasi keenay intii fiiga qaranka warka gaaro waxaan hambalyeynayaa dadka reer Yurub amba Yurub ku nool sidii markii TV-ga qaranku gaaray feedbackoogii aan loo helay sidii afkaartoodii iyo raygoogii ay dadka wax u tarayeen ay u keeneen ayaanu ka doonaynaa kuwa North Americana in sidaas oo kale fikirkooga iyo doodooda iyo deeqdooda la helo oo isku xirka mujtamaca reer Soomaaliland uu meel walba isku xidhaado waxaan rajaynayaa qof kastoo reer Soomaaliland meel kasta joogaa dunida in wacyiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka jooga halkiisa lagu gaarsiiyo radio Hargeysa isla daba socda waxyaabahaasi oo dhan iyo ballaarintaas oo dhan haddaan bilaabno qorshe lahayn oo berri maxaa la qabtaanay ahayn oo saan daba maxay noo qorsheysanaan ahayn oo sanad daba maxaa noo qorsheysanaan ahayn lagama midho dhaliyo geesta kalena shacbiga Soomaalida ah guud ahaan iyo gaar ahaan bashacbiga Soomaaliland ee ku dhaqan wuqooyiga Ameerika ayaa si diiran u soo dhaweeyay telefishinka qaranka Soomaaliland gaaritaanka uu gaaray wuqooyiga Ameerika Awale Abdullahi Awale wariyaha telefishinka qaranka uga soo warama wuqooyiga Ameerika
ايا warkan nooga soo diray magaalada Chicago telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si toos ah u soo galay hawada wadamadani waqooyiga America waana markii ugu horeysay ee telefishan ay leedahay dawladda Soomaaliland si toos ah looga daawado wadamadani Mareykanka iyo Canada oo ay ku nool yihiin qurbi joogaadu fara badan oo reer Soomaaliland oo iyagu daneeya inay si aado ula socdaan waxyaabaha ka dhacaya wadankooda Soomaaliland haddaba qaar ka mid ah dadweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Chicago ee gobolkani Illinois oo markaasii daawanayay telefishanka qaranka Soomaaliland ayaa wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan in telefishanka Soomaaliland laga daawado dalkani Mareykanka iyo Canada Ahmed Moogi أحمد موبي سيدو عركتا تلفزيون قرنكا سومالان عاوسي توسو صوبيري هو ذا تلقني مريكن كي كندا بسم الله الرحمن الرحيم والله وحنا ورقنا قول وصوهي تجعلي ذا سومالي ناد قبل كان إلانوي سيبا مقادة شكاية كنول يقو ذا هان با نورد أمريكا بذكا كنول أو سوماليات وحنا ورقنا قول وصوهي تي وانا gool aad u weyn oo la gaaray oo hore loo qaaday waxaan rajaynayaa in si socod doonto ilaahayna waafajin doono insha Allah taala baahi wax weeyaan maadaama barigi hore aanay jirin idaacad Soomaaliland oo halkan toos uga soo gasha ama toos looga fiirsado halkan waxay noqonaysaa in mootahay aan hadda wadankii sidii wax qof wadankii joogo kale oo maarkay wixii ka dhacaya siiba wararka iyo barnaamijyada iyo xagga diiniga waxay waxyaabaha soo meelan ayaa toos uga socon doona insha Allah waxaanu nu mahad gaar u soo jeedinaynaa wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Xaafsade iyo agaasimaha guud ee warfaafinta Faisal Cali Sheikh oo iyagu aad iyo aad isku taxanujiyay sidii ay barnaamijkan u hirgelin lahaayeen iyo isku xiraha guud ee isaguna isku xiriga jaaliyada iyo TV-ga iyo maxaa la dhahaa wadanka wadankeenu hooyo oo Samir oo Barre Gaab oo isaguna halkan aad ugu mahadnaqayno oo isagu aan ninka isku soo jabriday waxaan oo dhameeyay geesta kale naagaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed ayaa maanta munaasabad marti qaad qada sharaf ugu sameeyay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa masuuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta iskaashiinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Djibouti iyo xubno ganacsato reer Djibouti oo ka qayb galay carwada ganacsi ee ka socota hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa marti qaadkan waa gaasimaha guud mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed ay ku weheliyeen agaasimaha telefishinka qaranka mudane Axmed Saleeban Dhuxul iyo agaasimayaasha waaxiyaha iyo madaxda qaybaha ee wasaaradda warfaafinta xubno kamida ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed waxa uu hadal u munaasabadaasi ka jeediyay oo ku sheegay in tan iyo laga bilaabo safarkii madaxweynaha iyo wafdi uu hoggaaminayay ay ku tageen dalka Jamhuuriyadda Djibouti uu sii xoogaysanayay xiriirka labada wasaaradood ee labada wadan kulanno ay mas'uuliyiinta labada wasaaradood yeesheen waqtigaasina ay isla afkarteen xiriir iyo iskaashi dhexmara waxaana uu ka mahadceliyay soo dhaweyntii ay kala kulmeen agaasimaha telefishanka qaranka mudane Axmed Saleeban Dhuxul iyo agaasimaha idaacadda Siciid Aadan Ciga ayaa xusay in labada shacbi ee labada dal ay yihiin kuwo walaalo ah ayna rajaynayaan in iskaashiga iyo xiriirku uu sii xoogaysto mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee dalka Djibouti iyo xubnaha ganacsatada ah oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha wakaaladda wararka Yaasir Xasan Buulo iyo Maxamed Gaas Barkhadle oo agaasimo ka ah wargeyska Nasiyo ayaa iyaguna ka mahadceliyay sida diiran ee loo soo dhaweeyay waxaanay Xuseen muhiimadda xoojinta xidhiidhka iyo iskaashi ay yeeshaan labada wasaaradood ee labada dal wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa kormeer ku soo sameeyay garoonka kubadda cagta ee magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta socday uu ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu booqasho ku tagay garoonka cusub ee kubadda cagta ee magaalada Berbera oo ay hadda dhismihiisa ay gacanta ku hayso dawladda hoose ee magaalada Berbera garoonkaasi oo ah garoonka ugu weyn ee kubadda cagta waxana garoonkaasi dhismihiisa la dhameystiray intii badnayd iyadoo haddana ay hadeen qaybo kale oo garoonkaasi lagu korinayo waxaana socdaalkaasi saaka uu garoonka ku tagay kubadda cagta ee magaalada Berbera wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ku weheliyay gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleeban iyo waliba duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha laamaha dawladda ee magaalada Berbera
waxaan wasiirku si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Barbara iyo guud ahaanba shaqaalaha iyo hawlwadeenada dawladda hoose ee magaalada Barbara iyo sida fiican ee ay u wadaan dhismaha garoonkaasi cusub ee kubadda cagta waxaan wasiirku mahadnaq ballaaran u soo jeediyay cid kasto ka qayb qaadanaysa dhismaha kor u qaadista dhismaha iyo kor u qaadista dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan u sheegay wasiirku in ay ku tala jiraan in magaalo kasto jamhuuriyadda Soomaaliland ee lagu qabtay gobolka Tagdheer ee noo dhamaa sanadkii 2011ka lagu kasoo buriyay noqonay oo ku socda caasimadii ayaa waxa kormeer ku soo maray maanta ee gobolka Saaxil garoonkii uu ka sameeyay duqa madaxda Barbara Mr. Cabdalle oo lagu mahadnaqayno garoonka aan ku hayo oo aan imiday isagoo banaana oo maalintii uu soo joojiyay halkan ee garoonkii Barbara Mee ee mustaqbalka uu isoo kaxeeyay maalku halkaa waa lagu talagalay inuu kaga cad bii joojiyay maanta waa adiga arkaya quruxda ay leedahay yaalka marayso waxaan oran karayaa insha Allah tarabuunkan eegaya bariga markuu dhamaystiro tarabuunkaas soo jeeday ee galbeedka ka soo jeedinaya cadeedka dhaca marka uu sameeyo labada tarabuun iyo garoomadii ugu talagalay basketka iyo foolida iyo kubadda cagta uu dhamaystiro quruxda ka soo bixi doonto waxaan qabaa insha Allah inay wax reer Soomaaliland ay ku wada farxaanay noqon doonto horumar aynu gaarnay inay noqon doonto muddo gaaban baanu inta insha Allah iska kaashanay oo aanuguna talada iyo reegi keenay isaguna dhaqaalihi iyo furintiiba uu keenay waan ugu mahadnaqayaa waxaa isaguna si weyn wasiirka u soo dhaweeyey isla markaasina ugu mahadnaqay sida uu la shaqeeyay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleeban Ramaha runtii maanta oo halkan uu martin noogu yahay wasiirka ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland soo hawl badan ka soo baxay waxaa maanta oo runeerka magaalada badan leh boodhisi lahaa halkan ku dhow dhammaystirkii in wejigiisa hore oo imika dhammaada inuu maanta noo yimaado wasiirku oo soo booqdo waxaa ku soo dhoweynayaa wasiirka garoonka kubadda cagta oo noqon doona garoonka ugu weyn ee ku yaalla jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhismihiisa la dhammaystiri doonaa bilahan fudud ee nagu soo haya sida ay sheegeen maamulka dawladda hoose ee magaalada Barbara geesta kalena magaalada Barbara ayaa si weyn ay dadku ay u soo dhaweeyeen magacaabista uu mar kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu magacaabay maareeyaha degada Barbara Jeneral Cali Cumar Maxamed Cali Xoolxool maareeyihii hore ee degada taasi oo magaalada Barbara ay si weyn looga hadlay maanta magacaabistiisa maanta galinkii hore taasi oo ay dadka reer Barbara ay si weyn ugu riyaaqeen isla markaasina marka ay tartay caalamka magaalada Barbara iyo nawaaxigeeda dadku ay si laxaad leh u soo dhaweeyeen magacaabista maareeyaha degada Barbara Jeneral Cali Cumar Cali Xoolxoor oo garabta soo gaaray magaalada Barbara ayaa si la yaab leh loogu soo dhaweeyay magaalada Barbara kadib markii ay boqolaal gaadiid oo ay wataan dadweyne aad u tiro badan oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Barbara iyo nawaaxigeeda ay kasoo gudbeen xuduudda kala qaybisay labada gobol ee Madrid Jeex iyo Saaxil taasi oo ilaa iyo laga soo gaaray magaalada Barbara ay marba mar ka dambaysa raabo iyo raaxan dad ay ku soo biiray isla markaasina ay ka horimanayeen soo dhaweynta maareeyaha kuwaasi oo markii dambe soo dhaweynta maareeyaha ayaa waxa ay kuwaasi oo ruxayay caalimo qoyan iyo calanka astaanka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa ka qayb galay kulan shaqo loogu abuurayay in ka badan 120 dhalinyaro ah oo dhammaystay maamulka iyo maareynta mashruucan oo shaqo loogu abuuray in ka badan 120 arday oo bartay maareynta iyo maamulka ganacsiga ayaa mashruucan waxaa iska kaashaday hay'adda DRC iyo ururka wadaniga ee Dows of Habo munaasabadna lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa uga horeeyay hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka Soomaaliland Mustafa Maxamuud Qodax waxaana agaasimuhu sheegay inay arrintani ka mid tahay siyaasadda dowladda Soomaaliland ay ka leedahay in qorshayaal horumarineed oo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliland waxaana uga mahadnaqay hay'adda DRC iyo ururka Dows of Habo dadaalka xooggan ee ay dhalinyarada shaqada ugu abuureen Cabdirashiid Sulub Caalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Dows of Habo ayaa waxa uu sheegay in hay'addu ay door muhiim ah ka qaadatay sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa iyo ganacsiyo kala duwan kuwaasoo 120 arday mid walba la guddoosiyey $500 ka Mareykanka
مسؤولين تهيد DRC أي واحد شجين إن أي مشروع عوض دونان إنت دلني يرد الشقة كف لنا هليان وكل سوق هذه دون أدي جود الشقة وراك كلي عن الدين هيننا واحد كمدا سلطان كجودي بلها برجا برع سلطان عبد الله سلطان علي موسى أي باغ نبضه وكسو ساري مقالة عاصمة ده هرجيسة كوي إعلامي يا مكشر إن جوجشي نبضه إيه هرو وباقي لسكو جوي من دونه تطبيع لاتن كديسمبر لبده كوني يكوبي تبان كتالابور وكترسن ديجان كبلي دي جوجشاسي أو تالاب بلها ولا لها إيه وده دجا ديجان ما دبوه اللي هي برجا برع سلطانكو waxa uu sheegay in nabad kooda noolaashaha iyo wada jirka labada beelood inay tahay guusha kaliya taa ay kaga baaqsanayaan dhibaato kasta oo dhixdooda soo gali karta gudoonka waxbarashada ee gobolka awdal ayaa go'aan ka soo saaray habka sixitaanka imtixaanaadka dugsiyada iyo goorta la bilaabayo warkaasi waxa magaalada Buurama nooga soo dirtay hodan abukur xasan caafi gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka awdal ayaa kulanagaga hadlay nidaamka cusub ee loo saxayo imtixaanada dugsiyada la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe shirkan oo lagu qabtay xarunta waxbarashada gobolka awdal ayaa waxa goobjooga ka ahaa gudoomiye ku xigeenka waxbarashada iyo kormeerayaasha gudoonka waxbarashada waxaana lagu falanqeeyay sidii ardayda dugsiyada dhigata ay u heli lahaayeen imtixaankooda oo cadaalada gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare axmed iga riiraash oo ka hadlay kulankaasi ay kula dardaarmay maanta wixii ka dambeeyay imtixaanka looga qaado ardayda macallimiinta guryahooda la tagi doonin isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi inaanu falanqeyno habka ugu habboon ee imtixaanada u qaadi karno maadaama uu teerbiku waa dhammaaday oo la gelayo fasax gaaban bisha soo socota hadii la yiraahdo ardayda idinka haya fasallada inoo ognahay tiradooda habkii markaa ugu habboon ee imtixaanka loo qaadi lahaa ene ardaydi masalan miis wada fadhida shan arday oo miis wada fadhiya inaan imtixaan gali karin jacab gaaba diidaya sidoo kale waxa ayaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka waxbarashada iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe waxaana dhamaantood soo dhaweeyeen go'aanka ka soo baxay gudoonka waxbarashada oo muujinaya in isbeddel cusub oo soo afjaray dhibaatooyinka ay maamulayaashu kala kulmi jireen macallimiinta dugsiyada wax ka bara kolay imtixaanku saawad oo soo nahay waa mas-uuliyad arag weyn oo ardaygu waxa dhan u dadaalaya dadaalaya imtixaan laga qaado waana qiimeyntii assessment-kii lagu sameyn lahaa ardayga ama uu ku niyad jabi lahaa ee la odhan lahaa waad fayl garowday oo failed baad noqotay ama waad baastay oo ku farxilaa labadaas mar aan socdaal shaqo ku tagay dugsiga sare ee Al-Aqsa Secondary School ayaa maamulaha dugsigaasi ka warbixiyay tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka. إن هذا الحوالي 50.6 أو نقول الحوالي 49.4% راح تكلم عن بس كل روي ترى فصله هذا الحوالي واستوي تام فصل السجال فصله بيقول لا إستيت فصله قبلها وما كي هو الرئيس إيه وسارد وحبرشة قبل كأوضة الإساسة تها وقال نوع عصو كلا وهذا العفي تي في قرن كابور وراك كلا يعني دين حيننا وحا كم دا قدومية هيدا ودوين كسومالي لأن مدن عبد واحد عبد قادر عبد الرحمن ايا مانتا سي رسمي حدغا وجري دبا هبين بلارن لوغو سميه ودد جيد كدير اسكو خيره غوبلده توغدير iyo saraar
jidkan oo dib u habayntan lagu sameeyay hirgelisay ururka wadaniga ah Bilal Construction Company ay waxa munaasabad loo qabtay xarika jaristii wadadaasi kala soo qayb galay maareeyaha hay'adda wadooyinka maareeyaha madbacada qaranka Soomaaliland Engineer Cali Saciid Reegal maayirka magaalada Aynaba Khaliif Ismaaciil Saleeban taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar uqaal iyo wax gaar ah ka tirsan gobolka Saraar jidkan dheer ee maanta xariga laga jirayo dhererkiisu gaarayo 128 km isla markaasina soconayay muddo 4 bilood ah isla markaasina hirgelisay ururka wadaniga ah Bilal Construction Company waxa uu horeba munaasabada si ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland Cabdi Waahid Cabdi Qadir Cabdi Rahmaan oo ka warbixiyay muhiimadda ay wadadani leedahay isla markaasina waxa uu u mahadnaqay kampaniga Bilal Construction Company ee isagu hirgeliyay dhismaha ama dayactirka lagu sameeyay wadadan waxaana uu maareeyaha hay'adda wadooyinku sheegay in dayactirkan lagu sameeyay wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Burcayo Aynaba ay qayb ka tahay dhismayaal iyo dayactir ballaaran oo hay'adda wadooyinku ku sameysay guud ahaan wadooyinka iyo birishada kala duwan ee dalka Soomaaliland Axmed Ciigayro isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare kampaniga Bilal Construction Company ayaa isaguna ka warramay muddadii ay socotay dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameeyay wadadan iyo marxaladii kala duwanaa ila soo martay waxaanu si weyn ugu mahadnaqay shacabka ku dhaqan gobolada Saraar iyo Togdheer oo tilmaamay inay si weyn ula shaqeeyeen muddadii ay ka shaqeynayeen dib u habaynta jidkan waxaanu sheegay intii ay ku hawlanaayeen dayactirka ay jidkan ku wadeen ay ka qabteen bixinta hoggaanka iyo waliba moosas ballaaran oo ay ku sameeyeen hareeraha wadooyinka sidoo kale maareeyaha guud ee madbacada qaranka Soomaaliland Engineer Cali Saciid Reegal oo isna xafladan ka hadlay ayaa ku amaanay hay'adda wadooyinka Soomaaliland sidoo ugu dadaalayso inay ka shaqeyso daryeelka wadooyinka maayirka magaalada Aynaba Khaliif Ismaaciil Saleeban oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka deegaan ahaan ay abaal weyn u hayaan cid kasta oo iyagu gacan ka geysta dib u hagaajinta wadooyinka iyo isla markaasina ka shaqeeya horumarinta danta guud waxaana ku codsaday hay'adda wadooyinka Soomaaliland inay sii wado barnaamijkan ay dayactirka iyo dib u habaynta ugu sameynayso wadooyinka taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Jaamaca Goodcade gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Nowe gobolka Togdheer Hindaa Jaamac Xirsigaani Aqil Maxamed Daroor Ducaale Aqil Ibrahim Ciise Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan oo munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay jidkan dheer ee maanta la hirgeliyay isla markaasina dayactirka lagu sameeyay u leedahay arrimaha bulshada ugu dambeyntiina maayirka magaalada Aynaba Khaliif Ismaaciil Saleeban ayaa waxa uu shaada sharaf gudoonsiiyay kampaniga Bilal Construction isagu hirgeliyay isla markaasina hirgeliyay dayactirka lagu sameeyay jidkan dheer ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Saraar si kastaba ha ahaatee jidkan dheer ee 128 km oo ka bilaabma magaalada Burcay isla markaasina ku dhamaada magaalada Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijka ay hay'adda wadooyinka Soomaaliland ay kaga shaqeynayso horumarinta iyo dayactirka wadooyinka Soomaaliland Jaamac Boodcade tifiga qaranka Soomaaliland aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah aqoonyahanka reer Soomaaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay hotel Summer Time ee magaalada Hargeysa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u sharaxay yahay jagada gudoomiyenimada xisbiga udub aqoonyahanka Jamaal Cali Xuseen oo saaka ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Ciqaal International Airport ayaa shaaca ka qaaday inuu u tartamayo murashaxnimada xisbiga mucaaradka ee udub Jamaal Cali Xuseen ayaa sidaasi ka sheegay jir jaraa'id oo maanta ku qabtay hotel Summer Time ee magaalada Hargeysa Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ee Ciqaal International Airport ku soo dhaweeyay dadweyne aad u fara badan iyo taageerayaashiisa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ka waramayaana wuxuu yiri waxaan aad u salaamayaa bogaadaha ugu jeedinaya shacabka Soomaaliland oo ku bogaadinayo sida ay mar walba nabadooda iyo qabiyadda Soomaaliland ay ugu dhegihiin waxa weeyaan waa tii dhowaan madaxweynuhu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo oo siyaasaddii furfuray waa tii ogolaaday inuu ururo laga samaysto wadanka ilaa hadda ururo badan baa wadankii laga sameeyey waa shay fiican oo u soo koray Soomaaliland waxa weeye nin walow islahayay ama qof kastoo islahayay ee doonayay mar uun inuu gegida siyaasadda soo furo waxay siinaysaa chaanis wanaagsan bay siinaysaa laakiin anigu waxaan doonayaa halkan ka cadgayo inaan urur inuu furanayo inaan ahay waxa halkan u socdaa inay ay tahay udub oo ah xisbigii qaran waa xisbigii ugu horreeyay ee Soomaaliland laga aasaasay marxumkii allaahu naxariistee maxamed xaaji ibraahim ciqaal haliyeygii madaxweynaheedka hore waa xisbigii ugu degay xisbigaasi oo aan fikrad ahaan anigu aad iyo aad ugu dhowahay uuna dhowaanayo badan baa
ayaan jeclaystay inaan xisbiga dhexdiisa ka mid noqdo dadka ka tartamaya oo tartamaya jagada madaxweynenimada. Ummad walba horumarkeeda maaragtay waxaa aada uga qayb qaata oo door weyn ka ciyaara waa dhalinyarada. Ali Maxamed Ibraahim, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa. Xulalka gobollada Sool, Maroodi, Jeex iyo Hawd ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey goboladoodii kadib markii ay soo dhammaysteen ciyaarihii gobollada ee ka socday magaalo madaxda gobolka Togdheere Burco. ciyaartoygii xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta si diirran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Duqa caasimada Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciro ay u heliyeen xogeyaha fulinta dowladda hoose, xogeyaha maamulka gobolka, mas-uuliyiin kale iyo tiro badan oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimada ayaa kaga hortagay ciyaartooyga gobolka duleedka bari ee caasimada, iyadoo markii ay soo gaadheen hoteelka Kaho ku yaala darafka bari ee magaalada Hargeysa, shirkadda Dahabshiil ay halkaasi ku guddoonsiisay gaadhi noociisu yahay Crown. ciyaaryahankii ku guuleystay goolashii ugu badnaa isla markaasina dhaliyay goolkii ugu horeeyey ee tartanka kubadda cagta, Mr. Kofinda oo ka socday isagu xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex. martiqaad qada sharafa oo maamulka dowladda hoose caasimadu ay ugu sameeyeen ciyaaryahanada hoteelka ka ayaa hadal uu ka jeediyey kadib xogeyaha gobolka Maroodi Jeex Xamse Ciise waxa uu ugu bogaadiyey ciyaartooyga gobolka iyo madaxdooduba guusha ballaaran ee ay ka soo hooyeen tartankaasi, halka uu geesta kalena ku ammaanay shirkadda Dahabshiil Group doorka qiimaha leh ee ay ka qaadatay taabagelinta howlaha tartankaasi, gaar ahaana dhiirigelinta ciyaartooyga gobolka Maroodi Jeex, isla markaana ay suurtagelisay ayuu yidhi in shaashadaha telefishinada si toosa loogala socdo muddadii uu tartankaasi socday. Professor Xasan Xiise oo ka tirsan madaxda shirkadda Dahabshiil Group oo isagu guddoonsiiyey Mr. Kofinda gaarigaasi abaalmarinta ayaa isna xusay in shirkadda Dahabshiil ay ka go'an tahay sidii ay kaalinteeda u buuxin lahayd howlaha la xidhiidha horumarka dalka iyo dadka, isla markaana tartanka ciyaaraha ay xoogga saareen sidii loogala socon lahaa markii ugu horreysay taariikhda tartanka ciyaaraha gobollada gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee caasimada ayaa isna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay guusha xulalka gobolku ka soo hooyeen tartankaasi, isagoo tilmaamay inuu ku faanayo ciyaaryahanka Kofinda ee dhaliyey goolkii ugu horreeyey isla markaana ugu goolasha badnaa tababaraha xulka kubadda cagta Dirdhaba iyo xubno kaleba inay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa, isagoo geesta kalena mahadnaq u soo jeediyey shirkadda Dahabshiil Group oo ku tilmaamay inay taariikhdu xusi doonto sida hagar la'aanta ee dalka ay wax ugu qabanayso, iyadoo mar walba ka ciyaarta ayuu yidhi xogeyuhu howlaha adeega guud door lama ilaawana. geesta kalena ciyaartooygii xulka gobolka Hawd uga qayb galay tartankii ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, iyagoo u sii jeeday dhinaca gobolka Hawd. gudoomiyaha gobolka Hawd Jamaal Xuseen Hurre oo horkacayay ciyaartooygaasi xulka gobolka Hawd ayaa waxaa kaga hortagay duleedka magaalada Hargeysa dadweyne tiro badan. xulka gobolka Hawd oo iyagu kubadaha cagta iyo kolayga kaalinta labaad ka soo galay tartankii ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku qabsamay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa xubnihii soo dhaweeyey waxa ay si weyn ugu ammaaneen doorkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen tartankaasi ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana lagu ammaanay dadaalka iyo xirfadda ciyaareed ee ay ku mutaysteen kaalmaha labaad. xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ciyaarahaasi tartanka gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhowaan la soo gabagabeeyey ay ahaayeen kuwo heerka ay gaadheen ay u dhigmayeen ama miqaamkoodu u sarreeyey, waxaana uu tilmaamay in gobolkii badiyey iyo kii laga badiyeyba ay yihiin reer Soomaaliland. sidaasi si la mid ah ayaa magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood iyagana loogu soo dhaweeyey xulka gobolka Sool uga qayb galay tartankii ciyaaraha gobollada. waxaa maanta soo dhaweyn ballaaran loo sameeyey kooxda kubadda cagta ee gobolka Sool uga qayb gashay koobka gobollada Soomaaliland. xaflad siyaasadeed loo soo agaasimay loo sameeyey kooxda iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmada. soo dhaweyn ballaaran ayaa loo sameeyey ciyaartooda iyadoo ay soo dhaweyn ballaaran kala kulmeen deegaano ay ka mid yihiin degmada Igoore ee gobolka Sool, Dhadhacadeeye, Canjiid iyo Laascaanoodba.
حفلت سيار سرال وشاق اسماء يا الله قب أهل كشرر كي دقمة الدولة دهوسة أمجال الله سبحانه فحنا هذا لك سو كذي مسؤولين تقبل كا يك دقمة بع قارنتي قدومي على قبل كسول مدن محمد حاتي كان يرى يا قارنتي بروح وما هذا علم بلا رن سو كذي مدح هنا كمرد السمال لان مدن أحمد محمود سيلايو وقوم هذا عليه بلنقات كبرون كقبل كبرون كبدع عكته يا قبل كسول وحسن الله كاسك هذي ما يركض مدى الأصحانات مدن كيسم محمد حاتي محمود وقوم هذا عليه عيارته قبل كسول مش هيك قارن عيارها قبل السمال لان أكثر سمي قبل كتقدر لان عيارو عم بتصاعي عيارته وحاطين قبل كين كله تقدر تيجي عم بالي دي كسور دوي وسوق بولي ستين وعند لنا هدي بيل كذا لي شور دوادا كسور دوادا قبل كين صار اللواد هذه عاد بعد ما سنتين قوشة كين تروح ويقول تاريخية وقولين ويد كفل إني قوشة كين إنسان سلاو ثابرنا يدين سلام مرة كبدة عيد العيار يصير مرتحين كين نوايا وهاين فرديه نقاله دود سير لوح السنة يوم كذا تيسير سام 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 س